kusoo dhawaada cashirkeena sideedaad ee ms excel. cashirkan waxaan ku baranaynaa excel data analysis, daatada qaabka loo habeeyo oo loo qurxiyo ayaan isla arkaynaa. waxaan ku hormaraynaa excel data analysis wuxuu ka kooban yahay ilaa dhowr qaybood. waxaa ka mid ah marka saddexdan oo excel sort iyo excel filter. sortkan ku hormaraynaa iyo sidoo kale table soo jira, laakiin sortkan ku hormaraynaa. sort haddii magacyo ay ku diyaarsan yihiin ama numbers ay ku diyaarsan yihiin ama sort more than one column aan rabto waxaa ka samaynaysaa magacyadan ku diyaarsan. waxaa laga baahan yahay lagu dhahay inaad soo kala hormariso sida abc ay u kala horeeyaan. then sort markaad samaynaysid waa dooranaysa marka koowaad. markaad doorato right click intaa dhahdo waxaa samayn kartaa halkan ay qoran tahay sort ayaa isticmaali kartaa. waxaa kaloo isticmaali kartaa qoraalka markaad doorato ayaa waxaad tegaysaa halkaan ku dhufanaysaa. then saa ujeedo meeshaan sortka intan waa ka helaysaa a to z iyo z to a labadaba waa isticmaali kartaa. marka hadda waxaan isticmaalaynaa just waan dooran doonaa. then waxaan leenahay right click kadib waxaan dhehaynaa sort. waxaan soo kala hormarinaynaa a to z waa ka markaa bda soo hormartay a b ida ku xigta. okay sort z to a aan dhahno waxaan soo hormarinay w ilaa waa z isagaa xigo dhanka markaa w ayaa xigo dhanka z. marka qaabkaas sortka u isticmaalaysaa. haddii uu ku jira magac ee ka bilaabanayo magacaasa la soo hormarin lahaa. okay numberskaan aragno. numberska markii la sameynayo kana wuxuu ahaa a to z, laakiin numberska waa numberka weyn iyo markaas ayaa soo hormarin kartaa numberka yarna soo kale siday u kala yar yihiin ama siday markaa u kala weyn yihiin. right click intaa dhahdo ayaa waxaa leedahay sort. sida ujeedo wuxuu halkan kugu soo qoray sort smallest to largest iyo sort largest to smallest. haddii aan dhahno smallest to largest numberka ugu yar ayaa kor soo mari doona. numberka ugu yar waa 195 asagaa kor soo maray. okay aan isku dayna inaan soo hormarino midka ugu weyn. right click aan leenahay kadib waxaan ku dhufanaynaa sort. then maxaan leenahay sort largest to smallest. numberka ugu weyn aa kor soo mari doona. waxaan ku dhuftooga numberka ugu weyn ayaa kor soo maray. hadda waxaan isla aragnay sort oo names iyo numbers. haddii aad rabtid markaa sort more than one column qaabka ugu shaqaynaysaa isla aragno. waxaad samaynaysaa waa isla dooranaysaa. markaa isla doorato numberadii iyo marka waa isla dooranaysaa. then right click aa leedahay kadib sort aad dhehaysaa. sort markaa dhahdo a to z haddii aan samayno z to a aan dhahno. then sidaa ujeedo number kasto magac kasta numberkiisa ayuu la soconayaa. qaabkaas markaas u isticmaali kartaa. waa wada dooranaysaa. inaad wada doorato marka waxay kaa caawinaysaa in sidooda ay soo socdaan aysan kala harin. kadib a to z haddii aan dhahno waa ka tirada markaasi magac kasta tiradiisa ayuu qaabkaas ula soconaya. okay hadda waxaan isla arkaynaa excel filter. haddii aad rabto in daatada camal aa filter garaysid waxaad samaynaysaa marka koowaad qaybtan koraan dooranaynaa. qaybtan kore markaan doorano data intaad kusoo dari kartaa filter waa kana. maya waxaad samayn kartaa home intaa ku laabato ayaad waxaa furaysaa halkan sort and filter, then filter aa ku dhufanaysaa. kadib waxaa soo galayo qaybtan aa kugu soo biirayso. okay qaabka loo filter gareeyo marka qaybta markaa kusoo dartid qaabka loo filter gareeyo waxaad samaynaysaa halkaan aa furaysaa. markaa furtid saa ujeedid waxaad samayn kartaa sort oo markaas smallest to largest u samayn kartaa. largest to smallest sidoo kale halkaana waa kala dooran kartaa. haddii aan tusaalaan sort smallest to largest waxay soo kala hormarayaan sida hadda uu kugu tilmaamayo. numberka ugu yar ayuu kor kusoo marinaa. haddii aad dhahdid largestina wuxuu kuu soo hormarin karaa numberka ugu weyn. qaabkaas marka waa isticmaali kartaa inkastoo hore aan soo aragnay. okay smallest hadda aan ka dhigano. waxaa kaloo jira tusaalahaan intaana number halkan kuu qoran waxaana id ilaa number 20 ay gaarayaan. markaan furno halkaas aa ujeedo select all aa ku saaran. select all kulliga kuu dooran. hadda haddii aa u baahato marka hal id keliya inaad markaasi wax ka ogaato waxaa samayn doontaa qaybtan ay ku qoran tahay select all ayaa tig ka qaadaysaa. markaad ka qaado then id-ga aad u baahan tahay tig saaraysa. tusaalahan hadda 11 aa u baahan ama 11 kadib okay aan dhaho you see waxaa ii soo baxay keliya qofkii 11 watay bisa ii soo baxay. qaabkaas marka u isticmaali kartaa. haddii kulli aad rabto inaad soo celisid markaa furaysaa kadib select all aa leedahay kadib okay leedahay kulli way kusoo laabanaysaa ujeed. inta waa isla fahanaa umaleyn. qaabkaas marka ayaa loo filter gareeyaa. okay qaybtan ay maano name sida loo sort gareeyaan soo ogaanay. filterkana wuu iska agdhow yihiin. inta aan furno arrowgaan markaan furo then saa ujeedo a to z aa isticmaali kartaa. sort bay ka labaan gaari doonaa. halkaan saa ujeedo si hore camal hal magac haddii aad rabtid select all aa tigtiga qaadaysaa. then magaca rabtida dooranaysaa keliya kadib waxaa kusoo bixi doona isaga keligiisa.
qaabkaas marka loo isticmaalo haddii meesha hore aan ku laaban rabo waan furayaa kadib select all tick saaraya then okay aan leeyahay okay type noocaas waa isagana sidoo kale waa furaysaa then haddii kule aragtid tigta ha ku saaraato haddii kalena midka aad doonto kasoo reebo qaabkaas u isticmaalaysaa nambaradana sidoo kale leeyahay qaabkaas marka filterkan sidaas loo isticmaala okay hadda waxaan rajeynaa waan fahnay qaabka loo isticmaalo markii la joogo data analysis sort iyo filter table marka la kariyana insha Allah عشر كمان أنت صدام عصبة نوصل بير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته